kusoo dhawaada warka subaxnimo calansida media. Fadlan haddii aad ugu cusubtahay subscribe saar oo gambeelka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo axad ah. Shariif Sheikh Axmed oo shaaciye heshiis qarsoodi ah oo ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Itoobiya isla markaasina sir culus bannaanka soo dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa bannaanka keenay isla markaasina baarlamaanka federaalka Soomaaliya amray in ay tallaabo cad ka qaadaan dowladda Itoobiya gaar ahaan ciidamada aan sharciyeysneyn ee dalka Soomaaliya ku sugan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa qoraal uu xalay soo saaray waxa uu walaac uga muujiyey nidaamka ay dalka kusoo galeen kuna joogaan ciidamada Itoobiya aan qaybta ka ahayn howlgallada midowga Afrika ee AMISOM kuwaas oo toddobaadkiyadii hore diyaarad gargaar u siday kusoo riday magaalada Bardaale ee gobolkaasi Bay islamarkaasina ay tahay sharci darro. Sidoo kale ciidamada AMISOM madaxda AMISOM ay shaaciyeen inaysan ka mid ahayn ciidamadii falkaasi geystay. Madaxda dowladda waxaan ka rabnaa inay shacbiga Soomaaliyeed la wadaagaan sifaha ay ciidanka Itoobiya kusoo galeen dalka kuna joogaan. Waxaan qabnaa tuhun ah inuu jiro heshiis qarsoodi ah oo u dhexeeya Itoobiya iyo madaxda dalka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aanan lala wadaagin golayaasha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu qoraalkiisa ku yiri Sheikh Shariif Sheikh Axmed madaxweynihii hore Soomaaliya. Mar kale ayuu ku celiyey in tallaabadaasi lagu soo riday diyaaradda gargaarka siday ay xadgudub iyo halis ku tahay awoodda dalka iyo xeerka caalamiga ah ee dulimaadyada rayidka, wuxuuna baarlamaanka dalka ugu baaqay inay qaataan doorkooda la xisaabtanka hay-adda fulinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba qoraalkiisi ayaa waxaa ka midka ahay howlgalka nabad ilaalinta AMISOM waxay caddeeyeen in ciidanka Itoobiya ee toogtay diyaaraddaasi African Express ee gargaarka u siday Bardaale aysan hoos imaanin ama aysan ka tirsanayn midowga Afrika ee AMISOM. Madaxda dowladda waxaan ka rabnaa inay shacbiga Soomaaliyeed la wadaagaan sifaha ay ciidanka Itoobiya kusoo galeen dalka kuna joogaan isla markaasina xadgudubyo xooggan ay ka wadaan halkaasi. Waxaan qabnaa tuhun ah inuu jiro heshiisyo qarsoodi ah oo u dhexeeya Itoobiya iyo madaxda dowladda oo ilaa iyo hadda aan lala wadaagin golayaasha dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Ciidanka AMISOM qaanuun dowli ah oo howlgalkooda xakameynaya ayaa jira, laakiin ciidanka Itoobiya ee sifaha aan sharciga ahayn dalkeena ku jooga ma hayno qaab loola xisaabtami karo oo cad, ayuu yiri. Tallaabada lagu soo riday diyaaradda gargaarka waxay xadgudub iyo halis ku tahay hawada airbase dalkeena iyo xeerka kale ee dulimaadyada rayidka, ayuu yiri. Waxaan ku baaqaynaa in baarlamaanka uu qaato doorkiisa korjoogteynta hay-adaha fulinta waddanka lagu maamulo siyaasadda furan oo dastuurka dalka waafaqsan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa iminka indhaha u shitay dowladda federaalka Soomaaliya. Filla Soomaaliya ayaa fadeexad xooggan soo wajahday isla markaasina ceeb ay taagan tahay ciidamo aan ka tirsanayn midowga Afrika ee AMISOM ayaa iskaga soo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya, taasoo amar siinaya madaxweyne Farmaajo, taasoo arrintaasi ceeb iyo fadeexad ku noqotay maadaama madaxweyne Farmaajo laga hayo codadkii hore oo u sheegay in dowladda Itoobiya ay tahay cadowga Soomaaliya isla markaasina kuwa jooga gudaha dalka Soomaaliya ama soo galaya ay kusoo galeen midowga Africom ahaan. Maalin dhaweyd ayay ahayd kuwii gada soo galay in baabuurtii ay wateen ay AMISOM ku dhejiyeen, taas oo la sheegay inay been ahayd isla markaasina marka ay xadka kasoo tilaabayaan oo keliya ayay baabuurta kusoo dhejistaan inay AMISOM matalaan. Markii gudaha ay soo galaanna waa iska fujiyaan isla markaasina xasuuq xooggan ayay geystaan. Fadeexad culus ayay Filla Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay dhex jiifaan siday ugu baxsan lahaayeenna way adag tahay. Dhinaca kale, taliyihiisa casilay ciidanka booliska dhuusamareeb oo Muqdisho laga soo dejiyey iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa shalay galab magaalada dhuusamareeb diyaarad loogu soo qaaday taliyihii habeen hore iscasilay ee ciidanka booliiska magaalada dhuusamareeb dhamme Burhaan Axmed Rooble. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sargaalkaani ugu yeeray Muqdisho si wax loogu weydiiyo eedeymihii uu habeen hore u jeediyey saraakiisha ka sarreysa ee ahaa kuwii cuslaa isla markaasina iyo qaabkii dadka maxaabiista looga daayay. Gariye Burhaan oo shir jaraa'id ku qabtay dhuusamareeb ayaa sheegay in iyadoo loo gacan dhaafayo ay saraakiil ka sarreysa saldhigga dhuusamareeb ka sii daayeen dad lagu doonsanaa shabaabnimo oo ay baaritaano ku socdeen isla markaasina oodda laga rogay. Sargaalkan waxaa shalay galab garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamareeb kasoo sagootiyey saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliye Burhaan ayaa xalay dhuusamareeb ka sheegay waxaan xabsiga dhuusamareeb laga daayay laba qofood oo yimid magaalada lagana shakiyey, sidaasina lagu xiray kuwaas oo markii aan ku sameynayay baaritaano hordhac ahi ay noo soo baxday inay yihiin shabakad weyn oo isku xiran, balse iyadoo baaritaan ku socdaan ayaa xabsiga laga sii daayay waana la ii gacan dhaafay, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu yiri mar kale ayaa qabanay nin dhalinyaro ah oo aan tuhmayno inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, balse xilli ay baaritaanadiisii ay meel fiican marayaan aniga oo maqan ayaa xabsiga laga sii daayay oo la fakiyey dhanka cadaadan ayuu u baxsaday, ayuu yiri.
تريه برهان او كميد اسراكيش اهل السنة اي دولة دا كبيري ايا ارين تاسي فرقلين تا اهي كتل مامي ميد كانتي انو حل كاسي اسكا عسلو اساقو شيغي ان او سان دونينين ان شعب كرير لو سمرير او هو ساسيو قطر للا دمع سنية هاي سيدا او هادل قوديغي دليه قودا عيدن كبوليس كاي قلمودو قاشان لسارع عبد الكريم حسين معالي ايا شالي ورباهين تاو شيغي ان وحي تليه هاسي كو حدلي ايسان وحبا كجرين اسلامار كاسين سرقال كاسي لغد حدلي سيد او هادل قيري وزير كي امريكا قلمودو احمد معالي فقري ايا قرار او صو ساري عسلات تليه هاسي وحا او كيري لما ارك اسكري اما سرقال مامولكي او لشاقين يي اونا يقانان كوا الشباب لشاقية كاسو اسكو اه askari wax soo qabta garsoore wax eedeeya iyo qali xukun rida ayuu yiri dargaalka ama askariga inta aan shaqo loo dirin ka hor waa in la soo baara shuruucda ciidanka sharciiga loo maqluucin karo dhanka waxa aad aaminsanayd inta aadan askari noqon oo dadka ka aragtida duwan oo dhan inaad ku dhajiso shabad seeko ah oo al-shabaabnimo ah ayuu qoraalkiisa sii raaciyay wasiir faqri isla markaasina u jawaabayay taliyihii is-casilay dhinaca kale wasiir fawsi oo shaacisay tirakoobkii dad cusub oo laga helay cudurka caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa warbixin maalinlaha ah ee xogta caabuqa 19 waxay ku sheegtay in 2 maalin ee lasoo dhaafay la diiwaan geliyay 69 xaaladood oo cusub oo caabuqa 19 afar bukaan ay geeriyoodeen afar ruux oo kalena ay ka bogsadeen sida ay hadalka u dhigtay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalka soomaaliya marwo fawsiya abikar nuur ayaa sidoo kale caddaysay in xaaladaha cusub laga diiwaan geliyey gobolka banaadir 39 soomaaliland 11 puntland 8 koonfur galbeed 8 hirshabeelle 2 iyo galmudug oo hal ruux ah ayaa la yiri 48 ka mid ah bukaanada cusub waa rag 20 waa haween tirada xaaladda caabuqa 19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaaraysa 997 guud ahaan 48 bukaan ayaana u geeriyootay cudurka waxaana bogsatay 110 ruux sida hadalku dhigtay marwo fawsiya abikar nuur waxay ku celisay inay muhiim tahay qaadashada talooyinka caafimaadka ee laga helay bukaanada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurka caabuqa 19 uu leeyahay islamarkaasina dhammaan la qaataa tallaabooyinkaasi maadaama ay badqab u tahay shacabiga soomaaliyeed dhinaca kale shacabka muqdisho oo qabtay nin shabaab ahay oo weerar ku dhaawacay sarkaal booliis ah islamarkaasina shalay magaalada muqdisho lagu soo bandhigay shacabka ku sugan xaafadda saybiyaana ee degmada hodan magaalada muqdisho ayaa shalay sameeyey arrin dhiirinaan leh kadib markii ay gacanta ku dhigeen nin shabaab ah isku day dil ka geystay xaafadda ninkan shabaabka ah ee shacabka ay qabteen ayaa waxa uu isku dayay inuu dilo sargaal oo ka tirsan ciidanka booliiska kaas oo ku dhuftay dhowr rasaas ah kadibna isku dayay inuu goobtaasi ka baxsado sargaalka ayaa la sheegay inuu dhaawacmay waxaana kadib inuu baxsado isku dayay ninkaasi shabaabka ahi hase yeeshee waxaa ceyrsaday dad meesha ka ag dhowaa si ay u soo qabtaan islamarkaasina gacanta ay ku soo dhigeen shacabka oo ku qaylinaya qabta shabaabka ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan shacabkii markii xoogaa jirdileen kadib u dhiibay ciidanka booliiska oo kadibna la wareegay ninkaasi islamarkaasina xabsi ku taxaabay tallaabada ay qaadeen shacabkani ayaa waxa aad u soo dhaweeyey maamulka degmada hodan oo sheegay in arrintani ay tahay mid dhiiranaan leh oo haddii dadka oo idil ay samayn lahaayeen aan la arki lahayn shabaab wax ku dila gudaha magaalada muqdisho islamarkaasina iskaga carar lahaayeen tallaabadan shalay lagu qabtay ninkani ka tirsanaa shabaabka ayaa waxa ay muujinaysaa in dadka shacabka ay yihiin kuwa soo jeestay oo dhibsaday falalka al-shabaab ay dadka ku dilayaan iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan lamarkaasina lagu ammaanay loogana dalbaday inay shacabka soomaaliyeed ka soo wada jeestaan meel lagu soo wada jeestaan ururka argagixisada al-shabaab si falkaasi halkaasi markasta fal u geystaan looga hortago loona soo qabto.